waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Berbera ee magaalada madaxda gobolka Saaxil sida laga warhayo amaba qof kasta oo soo maray magaalada Berbera warka karayo masaajidkani waxa uu kamid yahay meelaha raadka taariikheeda ugu dheer ku leh magaalada Berbera waa masaajidka loo yaqaan masaajidka Turkiga waxaana la qiyaasayaa in masaajidkan la dhisay muddaha tan laga joogo ku dhawaad 140 sanadood raadadka arkaysaan amaba dhismayaasha iyaguna aan ka dheerayn masaajidka ayaa waxa ay yihiin kuwa ay dhiseen dawladii Turkigu waqtigii ay ka talinaysay magaalada Berbera iyadoo la qiyaasay in xilligaasi uu ahaa 1875 dhismayaashani waxa ay ka mid yihiin raadadka qadiimiga ah ee sida wanaagsan wali uga muuqda magaalada Berbera barnaamijkani waxa weeye barnaamijkii ugu horeeyay ee barnaamijyada taxanaha oo aan ku eegayno marxaladihii kala duwan ee ay soo martay magaalada Berbera qaybta ugu horeysay barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa taariikhda magaalada Berbera oo inkastoo aan lahaynin taariikh sugan oo intii ay magaalada Berbera haddana waxa la qiyaasayaa in taariikhdaasi ay dib ugu noqonayso ilaa dhowr boqol oo sanadood hase ahaatee taariikhda casriga ah ee raadkeeda la arkayo ee ka muuqata dhismayaashan imikaanu ag joogno waxa weeye qaar dib ugu noqonaya ilaa 140 sanadood waa waqtigii Turkiga haddaba qaybta ugu horeysay barnaamijkan oo aanu ku eegayno taariikhda magaalada Berbera aan idinku wareejiyo wariyaha kale Universal TV Axmed Xuseen Warsame aad ayaad u mahadsantahay Cabdisalaan Hereri sida laga dhawaajiyay magaalada Berbera waa magaalo taariikhiya qadiimiya xadaarado fara badan leh isla markaasina ay ka muuqdaan raadad aad u tiro badan raadadkaasi oo isugu jira waqtiyo kala duwan iyo waayo kala duwan waxaad arkaysaan dhismayaasha qadiimiga ah ee ilaa imika raadkoodu uu ka sii muuqdo magaalada Berbera iyagoo dhinacyo kala duwan qaabab kala duwan iyo habab kala duwan u samaysan isla markaasina aad arkayso inay taariikh badan ay ku duugan yihiin maaha muuqaalkan oo kaliya balse markaad si fiican ugu wareegto magaalada Berbera gees kastaba waxa ka qabanaya dhismayaal duugoobay hase yeeshee aad la yaabayso habka loo dhisay iyo farshaxanka naqshada ay u yaalaan taasi oo runtii aad u qurux badan isla markaasina aad soo dhan karto waxa ay ka qurux badan yihiin in badan oo kamid ah guryaha casriga ah ee maanta aynu dhisano halkani waa suuqa daaro leh waa suuq caan ka ah Somaliland siiba magaalada Berbera guryahan intooda badan waxa seeska loo taagay xilligii maamulada Turkiga iyo Ingiriiska guryaha qaar ayaa waxay taagan yihiin dhowr boqol oo sanadood waxaana badankooda hore u lahaa dad ajnabiya sida Turki, Arab, Hindi, Yahuud iyo wixii lamida halka qaarkoodna ay ka lahaayeen amaba ay ka dhiseen maamuladii xilligaasi oo ahaa xarumo iyo xafiisyo ay dawladihii waqtiyadii kala duwanaa soo jiray sida Ingiriiska iyo Turkiga ay dhisteen sida aynu horeba carabka ugu dhufanay si rasmi ah looma yaqaano xilligii ugu horeysay ee magaalada Berbera la degay balse waxa jira xogo iyo tibaaxo ay waayeelku iska soo dhaxlaan taasi oo facba uu fac u sii gudbiyo tusaale ahaan waxa la sheegaa in Berberada maanta aynu aragnaa ay ka horeysay magaalo kale oo Berbera ahayd oo gubatay balse xilligaasi loo yaqaanay magac kale waxaana la sheegay in loo oran jiray Bender Cabbaase taasi oo ku taalay duleedka dhinaca bariga ee dhismaha magaalada Berbera halka imika uu ku yaalo waxa la iga sheegay halka magaaladu inay ahayd inantay halka la yiraahdo waxa la oran jiray Cabbaasiyunta dar Cabbaas baa la oran jiray waxa la iga sheegay halka doonyuhu inay iman jireen intaan Ingiriiskuba iman hortii niman Cabbaasiyun ayaa doonyo soo kaxaysan jiray oo waxay keeni jireen timir iyo raashin bay keeni jireen arigana way ka kaxaysan jireen waqtigii dambe waa waqti fog waqtigii dambe way tageen waxana dhulkay ku soo hareen naaga Soomaaliyeed bay guursadeen dalka intay nala joogtaa imanka
ilaa 2000 way ka badan tahay cabaasiyiinta imika joogta taariikhda ay soo galeen taariikhda ay halkaa yimaadeen doonyo watan iyagu waxna doonyo bay raaceen oo barigii dambe subaga iyo ariga iyo xaabada iyo waxbay ka iibsan jireen waxba la kala iibsan jireen macnaha ereyga berbera iyo halka uu ka soo jeedo ayaa isna siyaabo kala duwan loo macnaystaa beriberi baa la odhan jiray halkaas kurtaa hoosteeda ayay magaaladu ahayd dabeedna waa laga soo guuro carab baa timi iyo hindi iyo waxaa berbera horta berberi waa beriberi asalkiidu beriberi ma garanaysaan beriberi waxa weeyaan dee waa berina waa laga baxayaa oo cimiladaa kaxaynaysa dadka iyadoo ay xeeb oo dhan tahay dee xillina waa xilli lagu shaqaysto oo markaa isku xidhmaayey jiilaashinka berbera waa magaalo qadiimi ah bogcadda ay ku taalo iyo istiraatiijiyadeeda gaarka ah ayaa waxa uu sababay in ay kasbato taariikho badan oo isdaba yaala iyo inay xarumo u soo noqotay maamullo badan oo kala dambeeyey oo xilliyad kala duwan qaarkood ahaayeenba awoodaha wakhtigaasi caalamka hogaaminayay sida turkiga ingiriiska cabaasiyiin cusmaaniyiin iyo kuwa lamida reedadka maamuladaasi iyo qowmiyadahaasi kala duwanaa ay kaga tageen magaalada berbera ilaa maanta way sii muuqdaan haddaba mid ka mida bogaga ugu muhiimsan ee taariikhda magaalada berbera waa xilligii maamulkii turkiga ee ka socday boqortooyadii ballaadhneed ee cusbaaniyiinta ee wakhti caalamka islaamka oo dhan hogaaminaysay turkigu waxa magaalada berbera uu soo galay sanadkii 1874 ilaa 75 waxaana uu ka baxay 1884 sida taariikhdaasi ku cadna waa muddo yar oo kooban oo aan ka badnayn 10 sannadood hase ahaatee waxa uu kaga tegay raadad aad u fara badan isagoo xilligaasi ka soo galay magaalada berbera sidoo kale digay saylac bulaxaar iyo dhulka ku teedsan ee xeebaha Somaliland dhismayaasha turkiga ayaa lagu tilmaamaa in ay lahaayeen tayo aad u fiican adayg iyo weliba qurux aan weligeed duugoobin magaaladan waxay soo martay xilliyo badan iyo dowlado badan dowladdii turkiga ee islaamiga ahayd ee cismaaniya la odhan jiray gacantay markuu qabatay waxa muuqdana way u qabatay sida runtaa marka loo eego howlaha ay ka qabatay waxaa ka mid ah biyo qadhaadh bay la cabbi jiray oo badda dhinaceeda laga qoto waxay soo xidhay biyaha dubaar oo magaalada soo geliso macaan markaasaa biyo macaan oo rasmi ah ay magaaladu heshay waxay kaloo samaysay dhismo adag oo aan baabi'in oo guurayay lahayn waxaa ka mid a masjidka weyne shacabka isbitaalka degmada jeelka haddii la yidhaahday guri kale oo isna ku dhow masaajidka oo kilaa berigii hore ahaan jiray oo loo kireyn jiray masaajidka loo kireeyo guryahaasoo shacabka ay ka dhistay ayay samaysay si wanaagsan oo haddii la yidhaahdo adag laba qarni iyo 1 qarni iyo badh maraya haddana aan guurayay lahayn
intaasi waa intii dowladda turkiga ay samaysay. raadadka kale ee ilaa maanta sii muuqda ee uu turkigu kaga tegay magaalada berbera waxaa ka mid ah jeelka weyn ee xilligan ee magaalada berbera taasi oo markii hore uu turkigu ka dhisay cisbitaalkii ugu weynaa waqtigaasi somalilan balse markii dambe ee ingiriisku uu yimi ayaa waxa uu ka dhigay xabsi ilaa maantana waa xabsiga ugu weyn ee magaalada berbera. kuma koobna aasaarta muuqata dhisbayaasha iyo waxyaabaha salka uu taagay turkigu ee sii muuqda oo keliya intaasi hase ahaatee dhinaca tafiirta dadka lafteeda ayaa iyana ay ka sii muuqataa magaalada berbera. maxamed cabdalle waxa uu ka mid yahay tafiirtii turkigu kaga tegay berbera isaga oo ay dhashay hooyo ka soo jeeday hooyooyinkii turkiga ee xilligaasi yimi berbera balse ay guursadeen dadkii deegaanka loogu yimi. hooyaday markaa waxay reerkii dhalay Cusmaaniinta dhulkan joogay awowgay baan ka wareysto aabaheed inspector buu ahaa cadan buu ka yimid xilligii turkiga cadan uu ka yimid magaalada soo degayay markii uu cadan ka yimidna halka magaalada berbera inspector ka noqday inspector markuu ka noqdayna halkan waxa ku dhashay saddex hablood saddexda hablood waxa guursaday deegaanka qabiilka leerada reer Sheekh Saxaaq oo saddex beelood ka mid ah beesha habar jeclo beesha ciida gale iyo beesha ciise muuse saddexda hablood oo hooyaday la dhashay kabacdi way ku tarmeen burcay kala degeen hargeysa iyo berbera hooyaday berbera degtay iyo reerteeda kalena hargeysa kalena burco badna sheekh bay ku tarmeen. masjidkani waa mid ka mid ah kuwii ugu horreeyay ee turkigu ka dhiso berbera waxaa la sheegay inuu ahaa masaajidkii markii uu sayid maxamed cabdulla xasan uu berbera yimi ee uu dhinaca carabaha ka yimi halkii ugu horreysay ee uu soo galay ee uu ku tukaday. xilliga sayid maxamed cabdulla xasan uu ku tukanayay in ahayd goor makhriba iyo adigu casri makhrib u dhaxaysu yimid makhrib buu ku tukaday markaa khudbad buu jeediyey khudbaddii markuu dhammaystay nin baa markaa kacay imanka aan magaciisa iga lunsan yahay kabacdi ninkaas wuxuu erey ku dhawaaqay uu leeyahay war ninkan wuxuu soo wado waa laga sheekayn doonaaye hooy ninkaa ka joogsado ka fiirsada waxaanu sheegay inuu ninkan nin yahay markaa dhibaato fara badan ka soo jeedo dhibaatadiina way dhacday. sideed boqol iyo afar iyo siddeetankii waxaa dhacay qaybsigii Afrika ee ka dhacay magaalada Berlin ee waddankaasi Jarmalka. xilligaasi sida aynu ka warqabno Somaliland waxay ka mid ahayd meelihii uu Ingiriisku qaybta u helay in uu qabsado saasi awgeed ayaa Turkigii uu ka huleelay amaba uu ka guuray berbera iyadoo awoodii Cusmaaniintuna ay waqtigaasi baaba iska sii ahayd ama ay dunida ka sii dabar go'aysay waxaana sanad kadib soo galay Ingiriiskii. sida aynu taariikhda ku baranayna odayaasha dhulka deganaa oo ka kala yimid dhammaan gobolada Somaliland ayaa waxa Ingiriiska biyaha badda dusheeda ay kula saxeexdeen heshiiskii caanka noqday ee la baxay heshiiskii Saanta. taariikhda waa haysan sidii Saanta looga saxeexay ragii ka saxeexayna buugii wuu yaalo Ingiriiskii baa joogay. Ingiriiskii maxaad nooga sheegi kartaa bal dhaqankiisa iyo dabeecadiisa iyo sidoo ma dawlad macaamili jiray hadba wuxuu mari jiray dee dantiisu isagu watay dantiisu wadan jiray ninka adag u arkana wuu iska masiixi jiray.
qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaasi saantana waxaa ka mid ahaa in somalilan ay noqoto meel ingiriisku uu dusha ka ilaaliyo iyo in aan dumarka britishka ahi ku dhali karin somalilan gudaheeda iyo qodobo kale oo muhiima haddaba markii ingiriisku uu soo degay magaalada berbera waxa uu magaalo madaxa somalilan ka dhigtay isla berbera markii berbera yimi kasoo berbera uu degay wuxuu bilaabay oo xarun ka dhigtay marka hore berbera xaruntii weyneyd berberu ka dhigtay meeluu ka raaxaystona oo uu xagaabaxona wuxuu ka dhigtay shiikh waxaa jirtay meel dhexe oo xamarta la yidhaahdo daari uga dhisan tahayoo badho saabka inta sariir lagu qaado habeenkaa lagu sii dhixiyo haddana shiikh la geeyo state houseka oo dadna halkaa xagaagii ku qaato 45 markii la joogay taariikhdu 45 markay ahayd ee dagaalkii adduunyada istaagay wall stop la yidhaahdo ayaa hargeysa uu arkay inay tahay oo waddo markaa jigjiga iyo dalkaa reserve area la odhan jiray isaga haysta markaa wuxuu arkay inay hargeysatay bartamo markaa isaga bartamay u ahayd waayo jigjiga isaga haysta ingiriisku markaa hargeysu xarunta u raray sidaasay hargeysa xarunta ku noqotay dadkiina xaruntii dee ku raacay oo uguntay ku camiratay sidaasay xarunta hargeysa ku noqotay markii hore berbera ahayd shiikhna waxay ahayd meesha uu muxuu ahaa dowladdu ku raaxaysato ingiriiskuna waxyaabo badan ayuu ku soo kordhiyey taariikhda magaalada berbera waxaana ugu badan dhismayaal kala duwan haba ugu caansanaato dekadda yar ee kooban oo ah dekeddii la isticmaali jiray intii ka horreysay dekeddan weyn ee maanta la isticmaalo dhismaheeda waxaa kale oo muuqaalkan idiin muuqdaa uu yahay kastamkii ugu horreeyey ee ingiriisku uu ka dhiso somalilan markii uu soo galay waana meel ilaa iminka ay isticmaasho wasaaradda maaliyaddu siba xafiiska cashuuraha bariga dhismayaashan kala duwan iyo muuqaaladan aad arkaysaan oo tiro badan ayaa iyana ingiriisku uu ku soo kordhiyey magaalada berbera waxaase la sheegaa in ingiriiska tacabkii ama waxyaabihii uu qaban lahaa in badan ay dadku iska hortaageen sida la sheegay ingiriiska waxaa la odhan jiray wuxuu nala joogay ilinka markuu tegay ilaa 80 sannadood 80 sannadood wax qabo wuu islahaa laakiin waa la is hortaagay dadka odayaasha ahaa way is hortaageen waxaa lay sheegay dhirtan la beerayay in ragi yidhi habeenkii baanu soo gudi jirnay isagoo dhirta magaalada ku beeraya yaanu beel ku shubi jirnay oona jirnay baktiya وين وحكلا ينوق وحكلوا ينقا وضعيا ينقا بختية مركز سيدا نفتاس يعني أبختين شريبو يدي أنا قلنا كاية ورحمة إن حق مقالة ده مقالة وين ما يحين مختقع نسك بدني لكم تشرين ماش إن دكتور وحي هي دكتور ير إيه وحلقة سيرجع وحكيني شريو سحيمada yaryar iyo hooriyaal baa wax keeni jiray marka ma ilahayn wax weyn oo magaranaysa mishiina wato oo lagu seeb bay ku qori bay ku keeni jireen meesha maraakiibtana ku geen jireen kuna keeni jireen qayb kale oo ka mid ah raadadka muhiimka ee ingiriisku kaga tegay berbera waxaa ka mid ah haamaha shidaalka lagu kaydiyo ee magaalada berbera kuwaasi oo inkasta oo dhowr dowladood oo dambe ay isaga dambeeyeen haddana saldhiggii ugu horreysay oo ingiriisku xilligaasi dhigay iyada oo shirkaddii shell la odhan jiray ay markaasi ahayd tii ugu horreysay ee halkaasi rukumada u aastay 1954 ayaa haantii u horreysay ee berbera loo sameeyo ay ahayd wakhtigaas oo ahayd wakhtigii maxmiyadii ingiriiska ee somalilan xukumaysay ay joogtay halkan ama mataqaana dowladda ingiriiska wakhtigaa aynu maxmiyadda u ahayn haddaynu nahay somalilan waxaanay markaa sameeyeen 5 haamood ayay sameeyeen shirkadda la yidhaha shell oo ingiriis ahayd ayaa markaa aasaastay in ay 5 haamood ka samaysay berbera wakhtigaasoo ahayd wakhtigii afrika
ay u ololeynayeen gobonimada inay qaataan ayaad moodaysay in iyaguna aynu la jaan qaadeen oo aynu shiidaalka dalalkii loogu talagalay markaa in ay haamo loo sameeyo bacdamaynu bad lahayn aynu ka mid noqonnay. marka laga hadlayo taariikhda magaalada Berbera waxa iyana bog kale oo muhiim ah noqonaya saameynta ay yuhuuddu ku lahayd magaalada Berbera amaba Israa'iiliyiinta ayaa waxay ahaayeen kuwo aad uga dhex muuqday magaalada Berbera isla markaasina dhismayaal badan ku lahaa. haddaba goorba ayay yimaadeen Israa'iiliyiintu Berbera, maxayse ka qaban jireen, hadmayse Berbera ka guureen? waa kuwan odayaasha taariikhda wax badan ka og ee reer Berberi. dee anagaaba garanaya oo ku soo gaadhay xilligaa Ingiriis dalka soo galay qowmiyadihii dee uu watay dadka barayay magaalaynta ayuunbay la socdeen kambaniyadii la socday dee iyaga maalgelinayay hadday LCT wax ka furanayay dadkeen dee may fahmayn markaa hore waxyaabahan tadawarka ee adduunka dee ma garanaysa yaa marka guryaha ay lahaayeen adigu dad bay la macaamileen oo meelo deemika deerahoo yaroo kale oo ayaa la yidhaahdaa waa meelahay wax ku caabudi jireen waxa ilaaliya dad baa dee meelo xidhan. markii ay 45kii la dhaafay Wolstopkii 48kii 48kii yaa yuhuudii dalka joogtay Ingiriiskii waa ka baxaysan dalkan wala idin ururinaya cadan baa la idin geynaya ma jirto in yuhuudi halka joogaya amarkaas uu bixiyay dabada daarahoodii ay dhisteen dalka ku lahaayeen way xaraasheen nin la yiraahdo Xaaji Jaamac Maxamed 200 oo isagana meel yahay waxoogaa ka siiyay ayaa ka iibsaday. waqtigaa aan joogay anigu nimankii yuhuudda ahaa midhadh baa ku sii hadhay bahal qaansa ah waxa ay isaa odhan jireenoo waxay feedhi jireen cudbiga waqtigaa anigu aan imi cudbigay feedhi jireen oo midhadh baa ku sii hadhay waqti way tageen midhadh baa ku sii hadhsanaa. magaalada Berbera haddii aynu gees kale ka eegno waa halkii uu ka bilaabmay dhaqdhaqaaqa ganacsiga Somaliland iyo qaybo badan oo kamid ah bariga Afrikaba, waxaana markii hore furo u ahaa ganacsi yaryar oo doonyuhu ay hormood u ahaayeen isla markaasina ay lahaayeen ganacsato ajaanib ahi. meel laga tago marka dee jiilaalkii laga xoolahan iyo waxaan doonyahan dub loogu gurto Suuriya ka iman jireen marka waxay ahayd Hindi, Pakistani, Arab magaalada wax Soomaali oo caynkaasi waxba kuma lahayn. Arab iyo Hindi baa lahaa magaalada, waxa dhiskeeda Arab iyo Hindi iyo Baniyaalo waxaa lahaa, cid kale waxba kuma lahayn, Soomaalida waxba kuma lahayn. muddo kadib ayaa waxa bilaabmay ganacsi yar oo kooban oo ay hormood ka ahaayeen dad Soomaali ahi. ma jirin magaalada beriga aanu nimi waxa jiray laba taajir, nin wuxuu ahaa Xaaji Ibraahim Cigaal, inna wuxuu ahaa Xashiis. 54kii waxa ku soo biiray Faarax Harbi iyo rag leh oo iyaguna markaas soo galay. waxa jira laba nin oo iyaguna shuraako dukaan wanaagsan oo weyn ku haystay
xaaji gawdhan maxamed baa la oran jiray midna yuusuf imaan baa la oran jiray shuraakay ahaayeen dukaan weyn bay haysteen nimankaas dabadeed tijaartu sidaas isu daba socotay jaaradoodu waxay ahayd waxay cadanun ka keenaan un bay ahayd hargo iyo maryaha u badnaa intay waxay keenaan maryaha iyo haraggana waa dhoofin jireen haraggana way qaadi jireen maryo iyo waxaana waa keeni jireen iyo timir iyo daadi wixii raashinana iyagaaba keeni jiray markii la gaaray dhowr iyo konton afar iyo konton la gaaray abaaraha waxaa dhacday in bacamisharkii cadan ka furmay oo arigii la geeyey dabeedna laga soo qaatay alaabo bacamisharkii soomaalida oo ay markii hore gacanta ku hayeen dukaamada oo dhan niman carbeed haysteen ganacsiga marka halkaasi ka bilowday Soomaalidu ganacsigeedii dukaamay furteen dhar la iibiyeen haddii la yiraahdo ganacsi bay cadan la yeesheen ka halkaas uu ka xoogay ganacsiga Soomaalida markii hore ma jirin ganacsi nin Soomaaliyeed timir iyo caano bay iibin jireen inaantay waqtigii dambe cadan ayar adkaatay xisaabteedii Sacuudiga nin fura aw isaga ugu horeeyay nin fura Sacuudiga oo arigeeya ninkii ugu horeeyay weeyaan Soofi Xasan magaalada berbera oo ah magaalo taariikheed qadiimi ah waxay hoy u ahayd qurumo iyo ummado kala duwan kuwaasi oo ilaa maanta ay tafsiirtoodu ku sii nooshahay magaalada berbera marka laga hadlayo taariikhda magaalada berbera waxa qayb muhiim ah ka ah oo aan la dhaafi karin meesha loo yaqaano xabaalaha saadada xabaalaha saadadu waa meel dadka loogu aaso qaab ka duwan habka ay dadka dhulka ku nool ugu aastaan حسين أبو عريش waxa uu ka soo jeedaa isirahan dadkii hindida ahaa ee berbera yimi dhowr boqol oo sano ka hor السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا waxaa la yiraahdaa Xuseen Nuur Abu Cariish oo degan berbera magaalada degan awowka waxaan nimi halkan 1918 ayaan halkan soo degnay magaalada berbera oo aan waxba jirin aan odayaashii awowgay ayaa meesha ku soo degay aabeeba halkan ka dhashay markaas sidii baan u joognaa annaguna waa ka imkana da'daas ayaan taaganahay konti jir baan ahay halkan waxaan joognaa xabaalaha saadada meesha xabaalaha saadada dadkii saadada ay deganaayeen magaalada berbera ayaa xabaalahan helay marka xabaalahan way ka duwan yihiin xabaalaha kale waxa weeye waa laba qarni saddex qarni weeye ayaa meeshan xabaalahan kuwan aad arkaysaan waa qoladii saadada weeye ayaa ku aasan meesha imkana waxaa la yidhi saddex magaalo ayaa lagu arkay xabaalahan noocan oo kale ah waxa weeye saddexdaa magaalo waxa weeye berberada iyo masar iyo suuriya ayaa lagu arkay xabaalahan oo sidan shilinka oo kale oo go'an ama gool oo go'an marka hoos baad u dhaadhacaysa hoostu waxay noqonaysaa maqsin weyn bay noqonaysaa marka mayiskiiba halkaa la dhigaya ama hilbihiiba halkaa la dhigaya marka meeshan waa meel aad iyo aad mucjisay leedahay wey waxaad ka garanaysaan badii baa dhow aanad biyihii gaareen dhinaca shisheena dhinaca magaalada haddaad tagtana ruugga adigoon gaarin ayaad biyihii gaaraysa laakiin halkan biyihii kama gaaraysa aabbahay baa ku aasan oo awowgey baa ku aasan oo adkayaashii baa ku aasan idooyinkeygii iyo habaryadeyda wixii oo dhan baa halkan ku aasan
وهجاج آدي هذا يوم هتسين هي وريها كلا يونيفرسال تي في أحمد حسين ورسمة أنت أصلا وحكون قيبتي وجوه الرئيسية برنامجيا ونقول دونا برنامجية حنا oo dhowr qaybood ka kooban oo aan ku eegayno taariikhda kala duwan ee ay soo martay magaalada Berbera iyo waxyaabaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Berbera iyo sida ay u shaqeyso dekada weyn ee magaalada Berbera iyo dabcan taariikhda magaalada Berbera oo aanu ka maqnayn qisadii jacaylka ahayd ee dhaxmartay cilmi boodhari iyo hodan ilaahay ha u naxariistee barnaamijyadaas oo dhan waa inoo mar kale waa Cabdisalaan Hereri oo idinku dhaafay nabadgelyo Thank you.